jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco waxa maanta ka qalin jabiyay dufcadii saddexaad oo ka kooban 260 arday oo bartay kuleeyadaha kala duwan ee caafimaadka, social science iyo ICT. munaasabada qalin jabinta waxa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, hoggaanka labada xisbi mucaarad iyo marti sharaf kala duwan. gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco Cabdiqani Ibrahim Xasan iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa Professor Cabdiraxmaan Maxamed Maal ayaa ugu horeyn ka waramay munaasabadan qalin jabinta haddii aan intaa qorayo waxaan iyo ku noqonayaa ardayda qalin jabinaysa runtii ardayda maanta qalin jabinaysa waa arday ku gaaraysa 260 arday oo isugu jira kulliyadaha caafimaadka, kulliyadaha socialka, kulliyadaha ICT-ga. waxay soo kala jaamacaddu caan ku tahay gacan qabashada dadka danyarta ah iyo runtii scholarship, sidoo kale xaafis scholarship labadaba bixisa. runtii maanta oo taariikh tahay 2019 jaamacaddu waxay bixisaa in ka badan 14 kulliyadood, waxaana dhigtaa arday runtii kor u dhaafaysa 800 arday. waxaa ka shaqeeya in ka badan 150 qof oo isugu jira macallimiin, teaching staff iyo administrative staff. markii aan arkay natiijada gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco ee uu soo gudbiyay rektorka guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta uu ii soo gudbiyay akademiga ama gudoomiyaha xogeenka guud ee jaamacadda Alfa, markii aan arkay cutubka shanaad ee sharciga jaamacadda qodobkiisa 18aad, markii aan arkay qodobka 15aad lambarkiisa afraad ee dastuurka dalka, waxaan halkan ka cadaynayaa in ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa ee halkan fadhida ay buuxiyeen dhammaan mashruucii looga baahnaa ee digriga koowaad. maanta laga bilaabo taariikhdu ay tahay 10 bishii 9aad 2019 ay ka mid yihiin aqoonyahanka reer Soomaaliya. dhankooda waxa madasha ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale madaxda labada xisbi mucaarad ee Somaliland iyagoo boogaadiyay ardayda maanta qalin jabinaysa. 260 ka arday ee isugu jira habla iyo inamo ee bartay fakallada kala duwan ee jaamacadda Alfa. maanta waxaan u nimi idinka hambaliyadiina iyo inaan idin la qaadano dabaaldegiina iyo farxadiina aan idin wadaagno. waxaan idin leeyahay hambaliyo. anigu waxaan doonayaa cilmi baarista ugu horeysa ee aad samaysaan inaad kula tartantaan jaamacadaha Somaliland iyo aqoonyahanka. taasi waxa weeye inaynu xal u helo qabyaaladda dawladda. tacliinta aad barateen codkeeda hal maqlo oo idugiyaan codka caaqilka iyo jaahilku iska cod dheeraane codkiina wanaagsan dadka isbaraway Soomaaliya iyo Soomaaliya wada hadaladeena waxaan ka sameynay position paper baan soo jeedinay. position paper wuxuu oranaysaa waa wada hadalka waa ogolahay hase ahaatee waxaan doonaa madal international waxaanu ka joojinay oo madaxa oo soo geeray wada hadalada wadamada loo yaqaan front countries. Djibouti waxaan idhaa martigelin mayno, Ethiopia waxaan ku martigelin kama soo qayb galis, Eritrea kama soo qayb galis laano dana gaaray leeyino iyagu dhaxamar bay ku milmeen markaan ka suginaa dhaxdhaxaadnimo. laakiin waan ogolahay inaan wada Soomaaliya la shaqeeyo, laakiin kuwa hadda jooga la hadli mayno. anagu mucaarad baan ahaa waxa jira dadka kama xishaan waa shaqadan qaranka u hayno sidoo kaas uu hayo inuu wax baro. anagu waxaan u haynaa inaan sheegno wixii dalka socda. bariyahan dambe Somaliland nabad bay ahayd, dhibaato ma jirin. waa markii hore la arko technical reer isu saabtaan baawo wana badeereer soo kordhaweeyaan. gabagabadii madaxda jaamacadda Alfa iyo mas'uuliyiinta madasha ka soo qayb galay ayaa si wada jira shahaadooyinkii ugu guddoonsiiyay ardayda maanta qalin jabinaysa. Axmed Salebaan, Arab Ahmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.